diin kamida xukuumadda Soomaaliland ayaa gaari dambiyoodka laga hirgelin doono deegaan kamida degmada Salaxley waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Saleeban Cali Koore waxaana hadaladiisa kamid ahaa wuu baxay in mashruucan la bilaabo wixii dhaqaale baysu noqon lahaa ee lagu bilaabi lahaana ku talagalkeedii waa la hayaa deegaankan biyo macna leh laga helo laba arrimood in dadka deegaanku xoolaha iyo beeruhuba ka faa'iidaystaan iyo in magaalada Hargeysa ay ka faa'iidaysto labadaa ujeedo yaa dhaamkan laga leeyahay halkan dadka joogaa beero iyo xoolaba way ka faa'iidaysan karaan waa wax aada uga ballaaran dadka halkan degan marka haddii biyahan la qabto wixii kalena waxaa loo dhaadhicinayaa magaalada Hargeysa magaalada Hargeysa kan iyo waxaanu u gelinay inay master blanka noqoto kan iyo bich dooxale dhaam la yiraahdo waxaynu wax u wada samaynaynaa dalkii waxbaynu wada qabanaynaa dhaamkan aynu wada dhis waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Sulteeko iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa anigoo ka wakiila adduun baalka Salaxley tahay adday ka ballad mataan tahay iyo adday kiisa tahayba waxaan ku mahadnaqaynaa dowladeedii in mashruuca ugu doonaya kiisa u baahan tahay waa biyo in biyihii laga jawaabo jawaabtii madaxweynahaydu soo diray oo dadka ka mahadnaqaynaa in mashruucaasi uu galo annaga iyo communitygu baan ka wada shaqayn doonaa insha allahu tacaala wasaaradda horumarinta maaliyaddu maadaama horumarinta ay raacsan tahay imaka oo waxay ka shaqaysaa tahay horumarin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo goobtan taariikhiga ah ee ku suntan in ummad muddo dheer haraadanayd biyo ay ka hesho biyahaasoo dadka iyo dalka iyo deegaanka iyo dhirtuba ay u baahan tahay mashruucani run buu noqon doonaa wuu dhaboobi doonaa wuu hirgeli doonaa haddii eebba idmo taladeedii iyo arrinkeedii waa wadnaa dadka deegaankana waxaan ka codsanaynaa inay si dhow oo gacan ah ay siiyaan gudayo dabadba waxaynu ognahay dadku inay biyo u baahan yihiin waxaynu ognahay inay dhirtu biyo u baahan tahay waxaynu ognahay inay xoolo biyo u baahan yihiin waxaan ognahay in beeruhu biyo u baahan yihiin sidaa darteed bay dowladda tan waqtiga kan aynu joogno muhiimadda koowaad aynoo leedahay in aynu siino mudnaanta koowaad biyaha anigana sida ii muuqata in markaan sidaa geographically u eego inay tahay xataa qofka aan wax badan ka aqoon engineeringku uu arki karo mashruuca noocani inuu suuragal yahay marka anoo baahidii og biyaha iyo ahmiyadda uu leeyahay waddanka iyo noloshaba farxad weyn bay ii tahay maanta marka aan halkan imaado arko inay suuragal tahay in halkan mashruuc intaa leeg laga fulin karo waxaan ilaahay ka rajaynayaa mashruuc hurgala oo aynu dhammaystirkiisa iyo isagoo dhan aanu saanoo kale u daawanayno inay ilaahayna gaarsiiyo waxaan rajaynayaa oo ku ducaynayaa weliba inuu kii hirgala noqdo una noqoto aataar dowladdan aanu hadda ka mid ahay iyo ragga kaleba ay kula jiraan wax lagu xusulaya dowladdii muuse bixi baa dhaamka dhistay oo ka dambeysay gabagabadii waxaa hadalka iska daba qaatay siyaasiyiin iyo weliba aqoon-yahanno kasoo jeeda gobolkaasi waxaanay faahfaahin ka bixiyeen faa'iidooyinka uu dhaamkan u yeelan doono dadka ku nool deegaankani maantaisku joogno dowladdii iyo shacbigeedii iyo dadkii waynu joogno haddaan nahay deegaanka waxaanu ula ballan qaadana wixii macaawinah aynu kari karo hadday dawgu noqoto waa diyaar baan ahay waa ilaahay mahadii anigana sharaf gaara ii tahay inuu madaxweyne muuse amarka bixiyo waxaan isla jeedinayaa inuu ilaahay inteennan bay nagu sibo iyadoo biyi fadhiyaan oo hare ay tawharadii ay muuqato idnillaahi alkariim inaynu inteennan isugu nimaadno labadan buurood buur kalaa ku xigta labada haddii la isku xidho biyo ka badan magaalada Hargeysa ayaa laga qaban karaa halkan laakiin waxaa loo baahan yahay xaggii technicalka iyo dhaqaalahaba in la iswaafajiyo labadan buurood dhexdoodu waa ilaa 700 mitir biyuhuna waxay ka soo dhacaan ilaa 20 kilomitir marka afkaa laga xidho macrodam oo kale ayuu noqonayaa meel ay biyuhu ka baxaan baa loo samaynayaa markay 4 mitir dhaafaan waxaa kaloo loo samaynayaa sabad xagga hoose taalla oo hoos loo qoday oo dabeedna kinaala sabooda hoosta laga dhigay
si aan bini aadamka iyo xoolo aanay halkan ugu imin inay ka cabaan ee ay dibadda ay ka cabaan ayaa loo sameynaya. Waa Nadir Axmed Cabdiraxmaan, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.